شيركي غلاها وسيرة دي مانتو خميسة كي قبصومي عرنت مدحتوية دي سومالي لان هيا لغا سو ساري قرشا عشان تصنوية سو سعودية حكومة دي سومالي لان ماركي كلان كاس سو قب قبوبي وحاور باين توقور بحيي وزيرك وسارة دي قرشين تي سومالي لان محمد إبراهيم قبية تيريا فيين كي مدحتوية دي سومالي لان حسين هادان عيقا دير يقو كهالي عرنت نوحي تلمامين كحكومة دهان دولة دهان قرانا هاو حا مانتا فرحاد ينوا إنا إنو مانتا أبروف كرينا أما قوله إني وزيرة دو آن سحيي قرشيه هورو مارينتا قران كا إيا شانتا سنو سو سعوت وحانو دون لأي أنغو كدو لأينا قرشيه هورو مارينتا إيا هوري إيا كوباد وحيابي آنو كهالي أما لوب هوليسي ويك بوينتس كي آنو كهالي أنغو كدو لأينا وحانو حوك سارلي إنا إنو قبيات ترنو qorshaha horumarinta ee labaad oo aanu qaladaad badan ka imid waxaan ugu hoggaaminayaa nagu hagaaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay raali ka noqdo oo mar walba nala garab taagnaa inaannu dhameystirno oo aanu qodax iyo ilba tirno qorshaha horumarinta guud ee qaranka qorshuhu marka ugu horreysay Soomaaliland hadaynu efficient baynu leenahay 2030 weeyaan target keen 2030 say Soomaaliland way kaan doonta maxay noqon doonta labada kun iyo soddonka waxa ka soo horreyn doona qorshayaal shan shan sano qorshihii ugu horreeyay waynu dhameynay kii labaad baynu ku jirnaa mid saddexaad baa iman doona waxaanu eegi doonaa Soomaaliland noocay noqon doonto markaa Soomaaliland horumar leh Soomaaliland ummadda ka mid ah Soomaaliland dhaqaale leh Soomaaliland isbixinaysa iyo gooliskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan saddexdaas oo ah in aynu awood u yeelano ama adkays masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortagi karno oo resilience-ka waxaan yiraahdaan laba inaynu equal opportunity inay dadku xagga human inay yeeshaan cadaalad isku mid ah oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyn sida dastuurkeenu sheegayo waxa uu leeyahay shan bilar shanta bilar waxa hoos yimaada sagaal sector sagaalka sectorna waxa ku biira laba cross cutting sagaalka sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha waa energyga waa productionka waxa weeyaan kaabayaasha waa governoriska waa educationka waa healthka waa washka wuxuu ka koobay wuxuu koobsay dhamaan aragtiyihii bulshada ama dhamaan waxa lagu yaqaan dawladnimo haddaan idin yara taabto wuxuu ka kooban yahay 350 base laba sanood wax ku dhowna waanu sameynaynaa waanu eeliya laf batirnay wax caawimo oo dabada inagaga yimay in lagu caawiyeena ma jiro qorshaha horumarinta guud ee qaranka waxaanu ku sameynay maskaxii dhalinyarada Soomaaliland kobcinta saxaafadda malalihin jaamacadahana ka yeelimayno focal point ah focal malaha journalism ama media waa in lagu daraa amma wasaaradu cadaana way maqlaya buugana ugu jirta inuu u abuuray isagu institute meel ay wax ka bartaan meel lagu tayay aqoontooda waxaan filayaa inuu noqdo guushii ugu horeysay Soomaaliland ee halkii golaha wasiirada maanta lagu ansixiyay waxa ka xeer baa isna la ansixiyay xeerkaas oo ah xeerka baarista tayeynta hubinta iyo cadeynta dhoofinta kaluunka kaasna shirka golaha wasiiradu si aan loo kala harin ayuu labada xeer ayuu ansixiyay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad golaha wasiiradu wuxuu ansixiyay si aan loo kala harin Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.